الوية دولة جوية أوارسة باي باي. بقلال كمدة شعب ككنو الدقمدة بحذو اي قبل كقل قدو دايا مانتا كقيب قلي بنام بحا يسو اقاسمين مامل كدقمدة بحذو لوغان سوهور تيدي الشباب اسلامر كان اللوغو تاقير اي وچي غالباد اي دقال ككدن كالشباب ودوان لفل ايين قلمدو وكبل ودو بنام بحان وحا كقيب قلي مامل كدقمدة بحذو علماء الدين ك أبوانين تا سراكيش عيدة مدى اي قيبها كل دوان اي بلشدة كنو الدقمدة بحذو بنام بحياش أيا وتي بورر إيكا سو هرتي دان الشباب وحين كودا واقعين إريا كدن أها الشباب بنام بحياش وحي السعودال كمارين ودوين كدقمدا بحدا يحافدها كالدوان دقمدا بحدو إي قبل كقل قدود إنتا كدب وحي سكوكو تاقين برحدا وين إي مقلدا بحدو وحانا هالكاسي ورباهين تاكلها اللي مامولكا دقمدا بحدا سراكيش عيدا مدى وحقرت كدقمدة بحدة إيا قيبها كالدوان إي بلوشادي كاقيب قشي بنام بحا مانتا كدع عي مقالدة بحدة إي قبل كاقل قدود قول إي سيدي هاي وحان أمال إياه أيام البحدة قول إي سن وإلا هاي أقر قاري قلنا إي سن ولي قارين أيام مانتا إيا بأو قوي قلنا داس وحان هباين أنت المامو بمر إيا فاك إيا قلن يرو iyo dad ajisa iyo qof kasta waxa maanta la iska lamin yahay qawaayista in lagu shahaado oo la dabar tiro oo la xirib gooyo ilaahay markiisna waxaan ka rajaynaynaa saacadan saacadeeda iyo markaan inta ka dhaxaysa in dibkoodu la daayo aanu kala waayay ku dhiri gelaynaa in ilaahay idankiis naga qabtaan calan wana la fujiyo guleysta insha Allah waxaan leeyahay halkaan waxaan uga mahadcelinaynaa hadaan ahay degmada reer baxdo madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaar iyo Qorqor labadaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaan uga mahadcelinaynaa ku bogaadinaynaa ku ammaanaynaa ku dhiirri gelinaynaa inuu tallaabtii loo baahnaa qaaday inuu ilaahay waafajiyay abnigu inuu yahay qodobka koowaad taas ahaan waxaan si kale uga mahadcelinayaa inuu galmudu ka bilaabo howlgalka iyo fadhigiisa koobad meesha uu ka dhigtay inuu wax kasta ka hormariyo la dagaalanka iyo dabargoynta khawaarista cugusta al-sharaab madaxweynaha galmudugna sidaas oo kalena uga mahadcelinaynaa dadaalka iyo soo dhawaynta iyo garab istaagga uu muujiyey ayadoo galmudug degmooyin fara badan oo ka mid a laysaga soo baxayo lagu qabanayo bannaanbaxyo al-shabaab waxay ku tahay hoog iyo ba iyo naxdin culus waxaan rabaa inaan mahadceliyo madaxweynaha soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad waxaan rabaa inaan mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Cabdi Kaar iyo Qorqor oo howlgalkan lafdhabar u ah waxaan rabaa marka inaan ilaahay xaggiis mahadin ka gaarto marka saddexaad waxaan rabaa inaan maad celiyo xildhibaanadeena sharafta badan iyo wasiiradeena sharafta badan oo soo abaabulkan iyo maaragtay dadaalkan maanta ila maaragtay aan isaga xoroonayno qawaarijta diinta iyo dalka iyo dadka ku soo duushay oo laflacaariga oo aan ka warqabno sida ay maaragtay xaaladoodu maanta ay tahay waxaan marka leenahay dhammaantiin inta mas-uuliyiinta ilaa xaggiis mahadcelin ka gaarto waxaan rabaa marka anoo maaragtay ku hadlaya afka ciidamada dib u xoreynta iyo afka ciidamada maaragtay daraawiishta intaba maanta waxaan diyaar u nahay oo aan isugu soo baxnay inaan maaragtay haraatidii ugu dambeyda aan ku dhufano insha allah haddii ilaahay idmo ayadaas baan u taaganahay diyaar baan u nahay dadweyne diyaar sooma yihiin inaan haraatida ugu dambeeya ku dhufano insha allah haraatida ugu dambeeya ku dhufanaynaa waxaan maanta idin kaga mahadcelinayaa isku soo baxa ballaaran oo aad samayseen oo aad ku taageeraysaan dowladda soomaaliya ka galmudug baaqii lasoo saaray oo lagu dabar jaraya khawaarijta bannaanbaxa u samayseen idin kaga mahadcelinaynaa waxaan rabaa inaad shucuurtiina soo bandhigtaan
ayadoo la idin og yahay inay tahay reeb baxdo meeshii mujaahidiinta meeshii dad badan ayagoo baqaya oo aan hadli karin oo shabaab warkooda la sheegi karin dagaalka laga iclaamshay ee aad ku dagaalanteen ee aad ku soo laydeen ee maydkooda aad soo bandhigteen ayadoon ognahay reeb baxda inay dadka noocaas ahaayeen haddana waxaan kaga mahad celinaynaa inaad shucuurtiina maanta soo bandhigtaan waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo aan uga mahad celinayno imaashinkiisa galmudug u yimid caasimadda galmudug u fadhiyo aan uga mahad celinayno inuu maantay u istaaga dabarjarka khawaarijda waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha galmudug oo aan ognahay isagana intuu nagala soo maray dadaalkii iyo juhdigii iyo dib horeynta halkan aan ka wadnay iyo dagaalkii khawaarijda kaalinta ka soo qaata waxaan leenahay mudane madaxweynuhu ku baasada waa kaga maalhaynaa dad badan baa waxay dadka ka tabi jireen dowladdu dagaalka been bay ka sheegaysaa ma dagaalamayso ma dagaalami doontaa ma saxbaa waxaa idin xaqiijinaya maanta madaxweynihii dowladda federaalka soomaaliya inuu galmudug u fadhiyo iyadoo khawaarij la xorayna insha allahu tacala soo dib u laaban doonin biidnillah waxaa ag fadhiya madaxweynihii galmudug oo runtii aad ogtihiin geesinimadiisii iyo wixuu isaguna halkaa nagala soo qabtay oo isaguna yidhi geyiga kama dhoofi doono kamana safri doono inta gobol khawaarijta ka mid ay taagan tahay insha allah waxaan leenahay madaxda federaalka iyo heer galmudugba waa idinku garab taagannahay reeb baxdana waa dadkii u dhabar adeegay maalmo badan oo dadka badan aysan soo bixi jirin oo la aamusnaa ayaa mannaan ku taagnayn maantana waxaan usoo bannaan baxnay waxaan rabnaa dadku inay ku dayshadaan dadka usoo baxaan insha allah ballan ma tahay insha allahu tacaala inaan u istaagayno war ma u istaagaynaa gurbadka ma gaarsiinaynaa رأي علي عيسى شبيلة تي في عدادو